iyadoo laga ciiday guud ahaan caalamka islaamka maanta ayaa waxaa sidoo kale laga ciiday magaalada madaxda gobolka daadmarid ee oodweyne waxaana bulshada ku dhaqan magaalada oodweyne ay isugu soo baxeen dooxa weyn ee shimbiraley iyagoo ku tukaday labada ragcadood ee salaada ciida waxaana inta aanay salaadu bilaabmin halkaa bulshada kala hadlay guddoomiyaha gobolka daadmarid maxamed diiri xayid iyo duqa degmada oodweyne ibraahim qaasaar rooble waxaa maanta aynu u baahanay inaynu ducaysano waxaan leeyahay ilaahay raxmaad hayna siiyo ilaahay raxmaad hayna siiyo roobku dhul koobanna uu ka daayay dhul badanna waa abaar dhulku ku daayayna qaybba inta badan waxa weeyaan dhul habisa weeye sidaa darteed waxa weeyaan inaynu caloosheena isu furro inuu rabbi barino in ilaahay mataqaan raxmaadina siiyo inaynu u ducayno dadka buka inaynu sadaqada bixino dadka jilicsan siino inaynu diinta ogno inaynu culimmadu waxayna faraysa yeelo soo diyaaruma nin reero daadma reerow hambalyo uga diraya uga bogaadan horada marinaya dhammaan dadka islaamka waa ciid fiiri aynuwada ciidnay naga soo dhamaysana soo keenay ciid waar baan leeyahay waxa kaloo intaa raacinaya maanta waa maalin qaaliya waa maalmaha ilaahay hadiyadaha bixiyo ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu naga aqbalo camaasheena soo shaqaysanay abaalmarina uu na siiyo dembigeenna uu dhaafo jannadana uuna geliyo waxaa kaloon ku darayaa una dadka wixii xanuunsanaya xanuunsanaya jiifa inaynu u ducayno uu ilaahay ka qaado xanuunka dulqaado faatixada nuu maraynaa raxmad khayr qabta inu ilaahay na siiyo abaar baynu haystee inuu ilaahay abaarta naga soo jabiyana waynu ku ducaysanaynaa ilaahay raxmad khayr qabta hayna siiyo dhammaan waxaan leeyahay dadka islaamka ahee salaadan ciidda kasoo qayb galay maanta oo kale waa maalmaha sadaqadan la baxo dad badan oo jilicsan oo waxba haynin bay lala jooga gobolka ama deegaanka ninka waxayaa ninkan waxba haynin inuu eego wacan oo uu hoos u eego sidoo kale waxa iyaguna halkaas bulshada kala hadlay qaar ka mid a culimaadiinka gobolka daadmareed allah subxaanah wa tacaala waxaynu ku mahadinaynaa nicmadda dowladda nicmadda dowladnimada dowladda iyo wanaageeda ayaynu markaasi walaalayaal aragnay iyo qiimaha ay leedahay ummadda in loo ilaaliyo waxa weeyaan diintooda iyo xilligay soomayaan iyo xilliga ay afurayaan wax kasta oo cibaada oo waxay ku sugan inaynu raacno nidaamka iyo waxa weeyaan kala dambaynta sidaa awgeed waxaan ku dardaarmayaa muslimiinta guud ahaan gaar ahaan gobolka daadmadheedh iyo degmadoodu weyne muslimiinta ku ciiday waynagu hambalyaynaynaa amniga iyo iimaanka iyo wanaagga ilaahay weyna siiyey inuu ilaahay inoo siyaadiyo subxaanah wa tacaala sayid maxamed cumar sayid darwiish warbaahinta qaranka jamhuuriyadda somaliland magaalada oodweyne